السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا توعنا ونكسن يورما رمضان مبارك توانك يقدم بيد رمضان كأيا قلي إلهي وعنك بريا عنو قير كيسا نصيب بريا كديسا عفمت كينا كورما شيدان أيا نحنوسا وين تردي هرقب بحون أيا يقول رعاي ومقالد كتيري عروتا هرقب بيقا رعاي أذي يا ذي أحنوسا ذي مرتين وإي شوكتي that's why أنا سوقلي واي يوتيوب كأدو إلهي رهضو يورما في عنتي دمانت عفما ذيني رتينا إن شاء الله تعالى ما توحين الدوايا روتين كي نهبين كي سكين كاركا روتين كي هبين كي إيو سحور تقان استعمار وحاك لو ربا قبرو شلو حان تجي دوكان كا ليفكا دوكان كا ليف هو دوكان كا قضو alaabaha nutirka soo waxaan ku soo gudbinayaa vitamins aan gacanta ku hayo waxa isticmaali karo hooyadu markay uurka leedahay kaas asagana waxa isticmaali karo hooyadu markay uurka leedahay oo ma taqaana cunuga ayuu dhabarkiisa iyo nervous system ku fiicayay kan waxa isticmaali karo hooyadu uurka leedahay istaxaskin waxa isticmaali karto hooyadu markay uurka leedahay insha Allah taala maadaama ay gabadha badan ugu diijireen kaas aan gacanta ku hayo waxa isticmaali karto hooyadu markay umusho waxyaalo badan uu fiican yahay aniga dhaqtarad ma ihi caafimaad ma baranin laakiin qof wax xaqriya ahay daweyn kara jecel inuu ogaado soo hadii aad rabtid fitamiinadaas dukaanka tag sawirta qaad weydii mid kasta waxa uu fiican yahay laakiin waa fitamiin u fiican hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa Allah ta'ala soo dhawaad hadduu Ilaahay raado hadda cashadeen ayaan bilaabanayna asxuurta dab saarnaaya afur kadib waaye digsigaas ayaan soo dhaqday biyaan ku shubay waxaan kala ku shubay hadduu Ilaahay raado qamadiga cadaan iyo madow ayaa isku darsay isku jira qubkan uga qaadan yahay qofkaas oo qub la heli karo cuntada ka qub kuga dhigay ayay ka sii fiican tahay saw jeedin hadda waxaan dhaqayaa maxay qamadigi hadduu Ilaahay raado dabka ayaan soo saarnaa insha Allah ta'ala hadduu Ilaahay raado habeenkii guriga hadda iska hagaajisid maalintaad oo dhan nasiino ayaad helaysaa ay waqti aad ku cibaadaysato hadduu Ilaahay raado Ilaahay waxa ka rajaynaya ramadaanka inta dhiman inuu Ilaahay caafimaad taaman uu gaarsiiyo hadabka ayaan soo saartay inta ku tagay saaray ayaan kala tuurayaa guriga qaybisa kale ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo insha Allah ta'ala miiska waxyaalaha lagu afurayaan ka aruuriyay dhar on daqay on laablaaba uu jiraa waniga meeshaan dharkas dhan ku laablaabtay dharka galabti oo kala iska dhaqaa qalajisan ku shubaa intuu soo qallo waa laablaabay qaybtan kale u jeediin waa fadhigii waxaan jecelahay gabdhaha inaan tuso gurigeyga siduu yahay ma jiro guri 48 ka saac taagan guriga uu isku dhexdaadana wuu is dhexyaalaa laakiin muhiimadu waxay tahay caruurtaada bartiinaysa alaabaha ka jabinin kaagan ciyaarin labas ayaa muhiim ah laakiin muhiim ah inuu guriga maanta dhan taagnaado hooyada inay jirkeeda nasto ayaa ka muhiimsan inuu guriga maanta dhan taagnaado soo qadadeeda waxaan soo hoos dhigtay karbeedka yaraay oo qadadeeda hore ii hoos ooli jiray ayaan fadhiga soo dhigtay soo riqada ayaana fadhiga soo dhigay fadhigda ayaa soo tirtiray cusbada sirta ayaan ku darayaa qamadigii waa u bislaa rabaa saacad laba saac ayuu dabka saaran yahay intuu saaray ayaa waxa rabaa guriga meel kasta inaad iska soo hagaajiyo insha Allah ta'ala hadduu Ilaahay raado sida aan subax u soo kaco guriga iyadoo nadiifsan maalinteedan ay ugu qurux badnaato ayse waqti fara badan ayaga qaadanin waqtigan ku cibaadaysalaa inaan maalintii aan guriga ku hagaajiyo guriga waa soo hagaajisanay maasha Allah saacadda u jeedaana waxaan u shidayaa jikada markii aan hagaajiyo waxaan jecelaa shumacaas inaan u shido waxaas meesha aan ku ridaayo waa shumac carfaayo ugu dhalaali doona guriga dhan inuu carfiyaa qaybtaas hoose ayaa shumac laga geliyaa marar badan ayaan ka hadlay gabdhihii ugu cusub ee Norway waxa ka soo gadi kartaa dukaanka Aerobris kala dhaho Sweden waxa maleena oo biiga ayaa gada wadamada kale lama aqaano laakiin raadiya dukaamada cuntooyinka way gadaan oo alaabaha shumacyada gado especially waxaa gada dukaamanka waxyaalaha guryaha lagu dhaqdhaqa gado kale iyo shumacyada waxaa soo dhan dukaamin gada inta badan waa laga helaa hadda meeshaan ayaan ayadana alaabihii hore yaala ka qaaday maadaama uu ciidi soo dhowday ciidda u diyaar rabaa ramadaanka iska dhamaaday waxyaalaha ka qaaday maasha Allah cuud yar ayaan guriga u shitaaday oo yaadu caraf badan saa u jeedaanba geedahan waa soo waraabiyay maasha Allah sawti damba qadadeeni ayaa soo hagaajiyay guriga waxa rawa meel kasta inay cuud kala dhaxmarin insha Allah taala hadana waa kana jikadii ayaa la soo dhaxmaraya wiidaasan ku hayaan fantin maasha Allah ayalku ii jiifan alxamdulillah alaabti lagu afro dhan mashiinka ayaa iskaga guray qashinki waa iska soo xiray jikadii dhan waa soo hagaajiyay mis ibaasha qamadigeeni oo dabka u gaaban yahay ayaa dabka ii saaran saacadun hadda waxay ku dhacday 11 ka habeenimo si socota waxaan rabaa inaan salaatul leyl iska dukado insha Allah ta'ala adu ilaahay raad ilaahay baryo fadhigina waa kana saana hagaajiyay waayaan greenka kalar kalraya aad uga heystaan qanafsadeeda oo gol soo kaarbiidka dhigtana waa kaarbiidka yar oo qaybta qadada loogu talagalay bukusan kaarbiid aad weyn ma rabo neefna way ahay waa qabaa ilartina wuu yahay karbidka weyniga badan guriga uma fiicno guriga waxa fiican inuu kulfihiisa uu banaanaado maasha Allah tabaarak raxmaan saw jeedaanba
عود كينير عودنا قفيف فياس كشتا يمرضيبو ما شاء الله هدو حا إماذا قيبتو مسقوشا حوغا واس إحتال تالا ما دامو لغو عذي صدي إلمها مركي قلبت حنانا دك إماذا نوا أقوبايا وجيجي غانا واسو نذيفيي واسو دقا إن شاء الله تعالى لكن هل كاس بها لا يردو من إنا مريو سيروم كاس عروا إنا مرصدو لك وحا مرينا يا مركي آن دركي جيف قشتو oo aan guriga hoosh ku dhameeyo cadeysado waxa igu dambeeyo qabta waxa noqonaya seerum ka sana marsado lugahaana kareem marsadii gacmaha markaa weesaysta kadib insha Allah taala do ila iraado marka ma sha Allah haddii saw jidan musqusha baada kaarkeed ayaa dhaqameysh ilma ku qubaysteen waaye ayaan beer ku dhaqaaya musqusha wax badan ma baahna habeen kasta ayaan si nadiifiyaa hun dhaqa shukumaanadana labadii maalin ayaa hal maalin bedela soo hada shukumaanadoodu wasaqda ahay ayaan bedelay saw jidan musqushan aad iyo aad ayuu duq u tahay dhibaato badan ayaan iga haysto baada kaarka geesiisa waxa saw jidan wasaq ma aha waa duqnimo waxyaalo badan soo gado waa ku shubay waxyaalo badan ku dhaqay nag way ka fuqdiideen asagana marka hada waxaan ku fakaray inaan geedkaas oo dheer kan mujidin oo dhan aan fujiyo oo aan soo gato dukaan aan laygu sheekay doona gacantida ku saabsan waxaan rabaa inaan soo gato dukaan laygu sheegay bacdu ramadaan ayaan soo gato doonaa tacabro garkaas ayaa filan iga soo baxaan laakiin way sii dhamaanayaan hadda waxyaalo badan ayaa iska gartay daawadaan aan ka soo gatay dukaan kale dhaho body shop kan ka soo gaday qofku baahan inuu ogaado xaalada wajiga aan ku dhaqay waxyaalaha wajigeega marinaayo product aan isticmaalo maan dhawaytay muqaal ka soo sameeyay dib YouTube kaga hagu noqdo oo soo helaya insha Allah taala duu ila iraado soo hada shaqadii oo dhan waa iska dhameeyay musqusha way hagaajiyay shukumaanada waa ka bedelay qashinka waa soo tuuray xaalkaygu meel fiican ayuu maraaya soo hadda way soo dukaday waxaan rabaa hadda inaan saxuurto saxuurta ka dhimantaa 2 saacadood soo iska saxuuranaya insha Allah taala duu ila iraado waxaan ku darsanayaa maadaama sokorta aan caayo waxaan ku darsanayaa insha Allah taala leefka aan ka soo gatay wabri nabar shiidan ma sha Allah ekologiskana waa isoo jeedin hadu ilaahay raado shisha baaranka wadaaya karaale ahaado magacisan qalday soo ekologiskan kasoo gatay caanaha buluuga ayaa isticmaali jiray oo kuwan ka sii faadka yar laakiin way iga dhamaadeen oo ma iyaalaan soo kuwana iska isticmaalaya booska sokorta geedka ayaa isticmaalaya fruitkaas la shiiday oo sokorta lahayn sokorta brunka ayaa wax yar lagu miceeyo ku jirto wan aqriyay soo hada u baahanta dukaanka leefka ayaa kasoo gada karta waxaan kala rabaa inaan ku darsado yurbar la qalajiyay sagana waxyaalo kale lagu daray oo fiican fitamiino jirka iyo waxyaalo badan siiya insha Allah taala ina adkeystid oo cuntada dhaqsa calooshaada ka bixinayo kugu saacidaya soo sagana korka ayaa uga sii darsanaa insha Allah taala sokorta booskeedina fruit kale oo shiidan ayaan gashanaya masha Allah muqaalkeena waa muqaal aad qiimo badan haddii kusoo gaaro waxaan ka codsanayaa subscribe like share comment wili waxaan ka codsanayaa inaad soo dhanka ka igaarsiisan 2000 oo wax dhiman ayaa ka hartay inaan gaaro insha Allah taala waxaan ka codsanayaa inaad igaarsiisan haddii Ilaahay iraado muqaalkeena mar dhaw ayuu soo dhamaanayaa intaray muqaalkeena ku ogyahay gabdho waxaan leeyahay habeen wanaagsan maalintii hore hayna qurux badnaato muqaalkeena dugso gaarna subscribe kaaga la baqiin salaam